guddiga doorashooyinka Soomaaliland iyo madaxda saddexda xisbi ee Soomaaliland ayaa bulshada ku nool deegaanada Soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashada Soomaaliland warkaan waxaa noo haya wariyaheena Khalid Ibrahim Abdi afayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse ayaa sharaxay ujeedada kulan uu ku sheegay la tashiyo wargelin ku saabsan qorshaha la doonayo in bulshada Soomaaliland ay ku qaadato kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay la yeesheen saddexda xisbi ee Soomaaliland wada shaqeynteena iyo isaragena iyo shirshiraydada iyo saxaafadda iyo umurahaasi hadda wixii ka dambeeya ay bilaaban doonaan waayo waxaanu imika wixii hadda ka dambeeya gudageli doonaa waxa weeye hawshii diiwaangelinta dalka Soomaaliland oo dhan oo igu soo horreyso burco ay hadda insha Allah dhawaan bilaaban doonto marka waxaan maleeyaa inaad maalin walba bariyaha soo socda inaad maalin walba ama maalin dhaafba warba nooga helin doontaan haddii Alla yari imikana waxa aanu isugu nimi waxa weeye wada aragtaan oo madaxdii xisbiyada wakiiladana ka ahaa qaarkood aanu wada shaqeyno oo shaqo joogta aanu wada leenahay oo maalin walba ah oo aanu ka wada shaqeyno sidii howlahaasi diiwaangelintu u hirgelin lahaayeen ayaa halkaa nala jooga kan kulankan aanu lahayna wuxuu ahaa maadaama waqtigii soo dhawaaday in aanu isdardar gelino wixii socdana aanu ka wada hadalno ka wada tashano hawlaha socda meesha wax marayaan iyagu awalba ogaanu wixii kale marka soo kordhayana aanu mar walba aanu wada socono aanu marka intaasi aanu warbixin ka siino iyaguna wixii talooyina ay soo jeedinayaan xisbiyadu waayo waxaan aanu komishanka u shaqeeyaa dee wax xisbiyada xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed abdullahi urcade ku xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga wuxuu cabdinaasir yuusuf cismaan qodax iyo xasan maxamed gafaadhi oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haye kulmiye waxa uu mid kastaaba taageerayaasha xisbiga uu ka tirsan yahay ugu baaqay inay diiwaangelintan soo dhaweeyaan isla markaana ay ka qayb qaataan diiwaangelintan oo guddiga doorashooyinku ay hore u sheegeen in 2 toddobaad ee u horreeya bisha January laga bilaabayo gobolka Togdheer ayaa ah diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka iyadoo horena loo sameeyay diiwaangelinta kaarka dhalashada Khalid Ibrahim Cabdi Somali Channel Hargeysa